الشرقاء. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. runtii su'aashayda aan weydiinayay in badan baa kamida baa arta la weydiiyey xilibanadii iga horreeyey. waxaan sheegay weydiinayaa axmed yuusuf, waxaad noo sheegtay baaritaanka aad xaqa u leedahay sideed afan degmo iyo sideedii konton dowladda dhexaa inay yihiin kuwa in la baaro ay tahay. waxaan la sheegay 15 kamida la baaray, intii kale ma saxba se baaris baa ku socotaa. dadka saaxideen konton baad noogu sheegtay 4 sannadoodna imaku waad magacownay dadaad u yar. dadkaa dad waaweyn oo wasiir iyo wasiir xigeen iyagaasima guud manaan maqle inay ku jiraan iyo kalena waad ii sheegi doontaa. su'aashayda labaadna horaan lagu weydiiyey. wasalaamu calaykum waraxmatullahi. madax aaxideen ma jirto. horta dee kamaynaan imaneen maaris kamaynaan imane somalilan baynu joognaa, waana isku wada warhaynaa. madax noocyaheeda kala duwan darajo kastay tahay waanu eedaynay waanaanu gudbinay waana intiina badan way la socda. intiina badani waxaan filayaa waa la socotaan in madax badan oo la eedeeyey oo aanu gudbinay jirtay oo dee waxbayna uma kala qarshoono salliban ku wada fadhinaa. taa su-aasha guudun mooyaane way jiraan, ilaa heer wasiir ilaa heer maayar inaanu eedaynay way jiraan markaa.